dawladda Mareykanka ayaa xadiday dhaqdhaqaaqa muwaadiniinteeda ku sugan magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya maadaama laga cabsi qabo in ururka Al-Shabaab ay weerar hor leh ka geystaan magaalada Muqdisho. Bayaan ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa digniintan la wadaagtay muwaadiniinteeda ku sugan gudaha xerada Xalane iyo kuwa bannaanka ka jooga xerada. Qoraalkan ayaa lagu sheegay Mareykanka uu si dhow ula socdo xaaladda ammaan ee Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Aden Cadde. Bayaanka safaaradda ayaa lagu qeexay in ururka Al-Shabaab ay wadaan qorshe ujeedkiisu yahay afduub weerar u badan ismiidaamin oo ka dhaca magaalada Muqdisho. Safaaradda Mareykanka waxay shaacisay in ururka Al-Shabaab ay beegsan doonaan garoonka diyaaradaha iyo dekedda xarumaha dowladda, hoteelada, maqaayadaha, goobaha laga dukaamayso iyo goobaha ay dadku isugu yimaadaan. Bayaanka safaaradda waxaa lagu xusay in Al-Shabaab ay sidoo kale damacsan yihiin weerar kana gaadiidka ciidanka dowladda iyo kuwa reer galbeedka. Safaaradda ayaa shaacisay in weerarada laga cabsi qabo ay dhici karaan waqti walba. Warkan ka soo baxay Mareykanka ayaa imaanaya maalmo un kadib markii hay-adda socdaalka ay soo saartay digniin la xiriirta in ururka Al-Shabaab ay qorsheynayaan weeraro ka dhana garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Si kastaba, maalmihii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dilal qorsheysan iyo qaraxyo tan iyo markii ciidanka dowladda oo garab ka helaya dadka deegaanka ay bilaabeen howlgallo ka dhana Al-Shabaab, iyadoo ay xusid mudan tahay in ciidamada huwanta ay gacanta ku dhigeen deegaano badan islamarkaana ay dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo uu ku jiro hogaamiye sare oo lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Nadiir, kaasi oo madaxiisa la dul dhigay lacag dhan $3 million. Cabdisatar Xaaj Cali, TV-ga Shabelle. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.